subax wanaagsan dhigaysiil ku soo dhawaada warka subax ee mustaqbal qodobada aad maqli doontaan waxaa kamid ah taliska booliska Soomaaliya oo taliyo cusub magacaabay saldhigga magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud roobab dabeylo watay oo ka daay deegaano ka tirsan gobolka Bari ee Puntland roobkaasi shalay 12 galabnimo magharibkii markii salaadda lagu jiray uu roobkaas uu macaleeyay waa roobka loo yaqaan baliyeyska taa kale roob yar baan qabtay isaguna saas oo kale ahaa saddex xubnaha yar oo dabeyli waa ku jiraan saa u guureen laakiin waa kagan tahay darbad maah faraca daacish ee Soomaaliya ku dhawaaqay inay daacad u yihiin hoggaamiyaha cusub ee dhawaan la magacaabay madaxweyne lafta gareen oo sheegay in maamul cusub ay u dhisayaan magaalada Baraawe ee gobolka Shabeelaha Hoose maamul aad raali ka tihiin oo haddaad uu dhib in ku hayana la in ka qabto oo golihi deegaanka kii dhisi lahaa lagu gaaro na waa laydiin suubinaa insha allaahu maamul aad ku faraxdaan baan idiin suubin doonaa wixii taladiina ahna waa dhegaysanaynaa wixii talaa waa in warsan doonaa dowladda Turkiga oo sheegtay inay dib u bilaabayso wada hadallada dowladda dhexe iyo maamulka Soomaaliland odayaasha dhaqanka Buule Barde oo mar kale shaaciyay in aysan la shaqeyn doonin maamulka Hirshabeelle ninkii shalay gudoomiye inta bedelay gudoomigu xigeen ku meel gaar magacaabay intii deegaan laga dhisayo haa la leeyahay gudoomiye kale oo soo magacaabay war ninkaasi ilaa inta ku daarsay ma dulmi oo rabaa mase daacad uu ka talinaya dulmi oo rabaa Hirshabeelle ka yeeli mayno warka dibadda waxaad ku maqli doontaan bas webi ka dhacay oo ay ku dhinteen 17 qof dalka Nepal Master Hoxide maxaa cusub adeega Nepal ee Hormuud Telecom oo muxuu ahaa waa fariintida ku fududeynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto gartay macaamil kasta oo Hormuud sita uu dirsan kara fariinta waan loo soo diri karaa oo sidan u dirsan kara garaac 133 kadibna raaci lambarka aad u direysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya lix hal hadii aad degaysanaysana garaac 134 Nepal waa fududeeyaha fariin codeedka subax isniin 4ta bisha 12aad 2019ka u diyaar garowargisyaal faafaynta qodobada aad maqsheen oo dhameystiran haddii aan ku bilowno taliska booliska Soomaaliya ayaa taliye cusub magacaabay saldhigga magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud taliyaha la magacaabay ayaa hoggaaminayay ciidamadii la wareegay saldhigga magaaladaas ee booliska Cabdishakuur Maxamed Maxamuud ayaa faafay warkan taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxa ay taliye cusub u magacaabeen saldhigga booliska degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud halkaas oo ay shalay oo ahad ahayd la wareegeen ciidamada dawladda Soomaaliya degmada Gurceel waxa hore u maamuli jiray ururka Ahlus Sunnah wal Jamaa'a hayeeshay shalay ay kala baxeen ciidamadooda kadib khilaaf soo kala dhexgalay iyaga iyo dawladda federaalka Soomaaliya taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed waxa ay taliyaha saldhigga booliska u magacaabeen Zakariya Cali waxaana shalay oo si rasmi ah ula wareegay xilka isaga iyo waliba ciidamada uu watana waxa ay ku sugan yihiin saldhigga degmada Gurceel taliyahan iyo saraakiisha la socota ayaa durba waxa ay kulan la yeesheen shacabka ku dhaqan magaalada Gurceel kulankan waxa uu yimid kadib markii saraakiisha ciidamada dawladda ay dadka deegaanka ka dalbadeen inay kulankaasi ka soo qayb galaan kulanka waxa uu ahaa mid dadka deegaanka looga dalbanayay in ciidamada dawladda ay kala shaqeeyaan amniga magaalada iyo waliba sidii si wadajir looga hortagi lahaa wax kasta oo la duugo amniga ciidamada dawladda Soomaaliya ayaa waxa ay axaddii u soo ragashay inay la wareegaan gacan goynta magaalada Gurceel kadib markii ay isaga baxeen xoogaga Ahlus Sunnah gobolada dhexe ciidamada dawladda ayaa sidoo kale si buuxda u la wareegay gacan goynta Mataban oo gobolka Hiiraan ah wax yar uun kadib markii ay ka baxeen xoogaga Ahlus Sunnah dhaqdhaqaaqyadan ayaa waxa ay walaac ku dhaliyeen bulshada ku kala dhaqan magaalooyinka dhuusamareeb Gurceel iyo Mataban waxayna dadka qaar ka baqdin qabaan in labada dhinac ay wada dagaalamaan xaaladda guud ee magaalooyinkaasi ayaa saaka waxa ay yihiin kuwo deggan iyadoo dadku ay yihiin kuwo si caadi ah howlahooda u wata waxaana hoggaanka Ahlus Sunnah wal Jamaa'a ay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku soo gardarootay talaabooyinka ay xilligan qaaday dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa la rumaysan yahay inay ka dambeeyeen markii ay Ahlus Sunnah soo xirxirtay wada kasta oo horey loogu dhaqaajin karay dhismaha galmudug Ahlus Sunnah galmudug ayaa aad loogu dhaliilay inay shuruudo adag ku xirtay dhismaha maamulka cusub isla markaana ujeedkoodu ahaa inay kala dhantaalaan awood qaybsiga beelaha ee xubnaha ka ah maamulka sidoo horey u sheegay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye
roobab dabeylo wateena waxay ka deeyeen deegaanka ka tirsan gobolka Bari ee Puntland wax khasaare kama dhalan dabeylahaasi iyo roobka xigeeba balse shacabka deegaanadaasi ayaa cabsi badan ka qaba duufaan la sheegay in ay ku wajahan tahay gobolada Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya dawladda Soomaaliya ayaa hore ugu digtay duufaanta khiyaar la yiraahdo taas oo markii dambe xawaareed hoos u dhacay qatarteedu yiraatay waxaa sidoo kale jirtay digniin laga soo saaray duufaan kale oo maxaa lagu magacaabo oo isla deegaanadaas ku wajahan Nuur Cabdiraxmaan Nuur ayaa faahfaahinay iyadoo si weyn cabsi looga qabay in xeebaha Puntland soo gaaraan duufaan ku wajahnay deegaanada xeebaha badweynta Hindiya ee gacanka cadmeed ee Puntland ayaa waxaa ka bilowday gobolka Bari roob mahiigaana kuwa oo daayay ilaa habeenimadii xalay kuwaas oo la sheegay in aysan wax qasaara ka dhalan balse dadka cabsi ku abuuray roobkan ayaa ka daayay deegaano ka tirsan gobolka Bari oo ka mid yahay Caloola iyo kuwa kale waxaana la sheegay in ay uteen dabeelo yaryar balse aan sidaas u saameyn deegaanka qaar kamid ah waxgaradka ku dhaqan deegaano ka tirsan gobolka Bari ayaa warbaahinta la hadlay waxayna sheegeen in roobkan xalay la saaki ka daayeen gobolkaasi balse aysan geysan wax qasaara iyagoo cabsi ka muujiyay in ay ku soo wajahayeen roob kale oo dabeelo xoogan kuwaas oo saameyn ku yeelan kara dadka iyo dunida sida ay sheegeen annagu waxa joognaa Bareeda geeska Soomaaliya meesha laba bolood ay isugu yimaadaan oo badda cas iyo badweynta India roobkaasi shalay 12 galabnimo makhribkii markii salaadda lagu jiray uu roobkaas uu naxareebay waa roobka loo yaqaan balliyeyska wax dhibaataana ma wato dabaylna ma wato saa kale roob yar baana qabtay isaguna saas oo kale ahaa badda xoolaha yar oo dabayl waa ku jidhaan saa u guureen ilaa kuwa tagan tahay darbad maa afar saac oo xalaya baa roob dundax iyo cadaya iyo xandha iyo intaa sarif wax dabeylana una wadan togagadhana ay biyuhu marayaan weliba toga aan joogo hadda aan kaala soo hadlayo oo gumbaxa biyaha maray weligood ma marin dhirta ay sitaan iyo quracyada ay sitaan iyo waxyaalaha ay sitaaneen aad baad ula ashqaraaraysaa waxalla wax uu xoole yeelay iyo wax dad uu yeelay haba yaraata ma ay jiraan inkastoo xoolaha ankor iyo meelaha goladka ay horay u aadeen oo aydan jooginba toos marka hore wuxuu ku bilowday u gaarsiisan yahay in ka baxsan magaalada banaankeeda ilaa 10 kilomitr ayuu gaarsiisan yahay ilaa magaalada xaafuun area ilaa daadiyaha ka sokeeyo dhan wax dabayla uu wataan ma jirto jawi degan ku bilowday roob ilaa haddana wuxuu ku jiraa jawigii deganaa waxaan joogaa degmada Murcanyo gobolka Gardafu ilaa xalay waxaan nahay roob aada u fiican oo tumaya ilaahay baanu ka magan galnay insha allahu haddana jawigu caadi weeye waa degan yahay muddo dhowr sano ah dhulkan roob kama da-in siiba xeebaha kan ee Gardafuul Murcanyo iyo Xaabo iyo Geesaley marka haddeerna roobkan ahaayo waa roob caamiya ah ilaa daar gaal ku jira maamulka Puntland ayaa hore digniino kala duwan uga bixiyay in dadka ku nool agagaarka xeebaha ay isaga guuraan iyagoo sheegay inay ku soo wajahan yihiin deegaanadaasi roob dabeylo wata kuwa oo saameyn ku yeelan kara noloshooda ururka Daacish qaybtiisa Soomaaliya ayaa warka soo saaray magacaabista amirka cusub ee kooxdaasi waxaana ay shaaciyeen in ay taageersan yihiin una hoggaansan yihiin hoggaamiyaha cusub ee kooxdaasi dhawaan loo magacaabay Yaxye Maxamed Maxamed ayaa faahfaahinay warkan garabka Soomaaliya ee kooxda Daacish ayaa war saxaafadeed ay ku tilmaameen adeecitaan waxay u dirtay hoggaamiyaha cusub ee Daacish ee laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Reuters bayaankan ayaa yimid markii la xaqiijiyay geerida Abubakar al-Baghdadi aasaasii kooxda Daacish kaasoo Mareykanka howlgal ku qarijiyay Abu Ibrahim al-Hashimi al-Qureyshi ayaa waxaa loo magacaabay amirka cusub ee kooxdan kaasoo aan weli muuqaalkiisa la helin qoraalka oo nuqul ka mid ah la soo dhigay bogoga taageera Daacishta Soomaaliya ee aaladda Telegramka ayaa waxaa ka soo muuqday dhowr dagaalyahanno hubaysan kuwaasoo hareerahood ay ku yaaliin geedo sawirka ayaa waxaa la socday qoraal kooban kaasoo ay ku ballan qaadeen inay daacad u noqonayaan horjoogahooda cusub Qureyshi oo loo magacaabay cod ay soo duubtay kooxdiisa ayaa waxaa wacad ku mareen inay ka argudan doonaan ciidanka Mareykanka ee howlgalka ku qarijeeyay Abubakar al-Baghdadi iyo sidoo kale afyeenka kooxdaas Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in maamul cusub loo dhisayo magaalada Braawe ee gobolka Shabeelaha Hoose taas oo noqonaysa xarunta dowlad goboleedka sidoo kale waxa uu ballan qaaday in degmada loo sameyn doono ciidan hoostaga maamulkiisa Nuur Cabdiraxmaan Nuur ayaa faahfaahinay Cabdiciis Xasan Maxamed Lafta Gareen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo wali ku sugan magaalada Braawe ayaa waxa uu xalay kulan la qaatay odayaasha dhaqanka ee magaaladaasi Lafta Gareen ayaa odayaasha dhaqanka u ballan qaaday maamul cusub iyaga la shaqeeya oo soo dhisi doono
sidoo kale waxa uu ballan qaaday in ciidamada ku sugan Barawal kordhin doono si ay u xaqiijiyaan amniga magaalada isagoo sheegay in dhawaan maamulkiisa uu soo guri doono xarunta rasmiga ah ee ku leeyihiin magaalada Barawe sidoo kale waxa wadayaasha dhaqanka dalbaday in ay la shaqeeyaan laamaha amniga maamulka cusub ee la soo magacaabi doono sida hadalku u dhigay maamul aad raali ka tihiin oo haddaad uu dhib in ku hayana la in ka qabto oo golihi deegaanka kii dhisilaha lagu gaaro na waa la idiin suubinaa insha allahu maamul aad ku faraxdaan baan idiin suubin doonaa wixii taladiina ahna waa dhegaysanaynaa wixii talaa waa in warsan doonaa maxay ahayd dadka odayaasha iyo waxgaradka waa la tashan doonaa maamul fiican oo ku qancadaan oo ka shaqeeya danihiinana waa dhisi doonaa haddii ilaahay yiraahdo waxaan jecelnahay haddii ilaahay yiraahdo inaan adkayno amniga hay-adihii kalena aan soo dhammaystirno boliiskana ciidan ku filan degmada la keeno ciidanka ee sameena la xoojiyo ciidamadii kala qaybahoodii kala duwanaana loo suubiyo degmada oo ugu horeyso nabasugudii iyo ciidanka daraaweyshta ee koonfur galbeed insha allahu ayadana loo samayn doono si nabadana loo sugo jidadkana furitaankooda qayb ay uga noqdaan horeyna ay uga baxaan magaalada oo ay u gaaraan meelaha kale oo magaalada ka baxsan ay u gaaraan ayagana aad iyo aad u mahadsan yihiin cabdixasiis xasan maxamed laftagren madaxweynaha koonfur galbeed oo ku sugan magaalada Barawe ayuu kaasi ahaa odayaasha dhaqanka bulaburde ayaa mar kale shaaciyeynaysan la shaqayn doonin dowlad goboleedka hirshabeelle odayaasha ayaa dhaliil u soo jeediyey wasiirka arrimaha gudaha maamulkaasi iyo gudaha maamulka hirshabeelle oo ay ku eedeeyeen in maamulka magaalada bulaburde ay ku ciyaarayaan oo midxilka ka qaadayaan mid kalena magacaabayaan yaxye maxamuud maxamed maalin ka hor ayaa wasiirka arrimaha gudaha hirshabeelle maxamed cali cadle waxa uu gudoomiye cusub u magacaabay degmada bulaburde ee gobolka hiiraan hayeeshee waxaa magacaabistaas ka hor yimid odayaashii waxgaradka magaaladaas qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka bulaburde ayaa sheegay in madaxda sare ee hirshabeelle ay khilaaf ku dhex abuurayaan bulshada bulaburde hayeeshee aysan aqbalayn odayaasha waxay sheegeen in madaxda hirshabeelle oo horey u heshiiyeen in golo deegaan loo sameeyo degmada balse taas ay ka baxeen waxaana ay sheegeen inaysan ogolaanayn in degmada uu ka shaqeeyo maamul la soo magacaabay ninkii shalay guddoomiye inta bedelay guddoomiye ku xigeen ku meel gaara magacaabay intii deegaan laga dhisayo waxaa la leeyahay guddoomiye kale oodana soo magacaabay war ninkaasi ilaahay intu ku daarsay ma dulmi uu rabaa mase daacad uu ka talinaya dulmi uu rabaa hirshabeelle ka yeeli mayno hadda intii hore waa u dulqaadan jiray laakiin maanta wixii ka dambeeya uma dulqaadanayno waa iska celinaynaa waa iska celinaynaa waxaan adduunka u sheega oo caalamka u sheega oo UN ku sheega oo umadaha umadaha dadka kale ciliya aanu sheega nimankaas naga gardaran oo naga galdaran oo naga galdaran oo u soo horreeyay ninka wasiirka arrimaha gudaha oo subaxiina kuwa bedelaya maalinka ee gudaha waxaan uga fadhinaa inaan wax dambo la soo magacaabo aanan qaadan doonin aanan qaadanay aynan ku tala galay go'aanku wuxuu joogay kusimee u magacaawdeen fuliya arrimaha muxuu ahaa maamul dhisidda inuu hirgeliyaan intaasaan ugu ogolnahay wax ka dambeeya oo aanu qaadan doono arrinkaasu ma jiraan mana naga sugayaan waxaana ka aqbali doonin oona ka yeeli doonin oo meeshay inay keenaan ninkii ay keenaan ay soo magacaabeen meesha keenaana laga rabaa ma ka aqbali doono dhulku kuma imaa karen cirkii rabaa inuu ku yimaada garoo kana aanu kaagu taagan lagama soo deji karo saasaa laynaa degmooyinka gobolka hiiraan maamulada loo magacaabo waxaa inta badan ka dhaca isqabqabsi dhinaca maamulka waxaana xusid mudan in dhammaan madaxda ugu sarreysa maamulka hirshabeelle ay haatan ku sugan yihiin magaalada beledweyne oo daadad ay xarqiyeen halkani waa mustaqbal redio 89.7 FM dhammaan wararkeena waxay leeyihiin muuqaal maqal iyo qoraal dhegaysa wararkeena 7:00 subax waliba 2:00 galab waliba iyo 7:00 habeen waliba wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo kaliya inaad nagala socoto mustaqbal radio 89.7 FM ama aad booqato mustaqbal radio.net haddii kale ka daawo muuqaaladeena facebook.com/mustaqbalmedia ugu dambeyntiina 17 qof ayaa la xaqiijiyay inay ku geeriyoodeen dalka Nepal sidoo kale ay dhaawacmeen konton kale markii bas ay la socdeen uu ka dhacay waddo dalcad oo buuro dhex martay kadibna uu ku dhacay webi buurta hoosteeda mariyay baskaasi waxa uu marayay degaan 120 km dhinaca bari ka xiga magaalada Kathmandu ee caasimadda dalka Nepal. Booliska ayaa sheegay in dadkaasi ay baska aad uga buux dhaafiyeen iyagoo ka soo laabtay ciid dhaqameed ka dhacday meel 120 km u jirta caasimadda Kathmandu halkaasna uu shilku ka dhacay kuna geeriyoodeen.
darawalka waday gaarigaasi baska ayaa la sheegay inuu break ka waayay kadibna uu basku wadada dheer ka dhacay sidaasna wabiga ugu dhacay konton qof oo dhaawac ah ayaa la soo badbaadiyay iyadoo meedka 17 kalena laga soo saaray biyaha wabiga sida ay dawladdu sheegtay warka subaxdhigisaal wanaagsan.